هودو إيا هابون ومتانو دوان دلده حالد موحجيسة أهلا نول وحي جيران مدسان ديو تدوا بلوده لبدا عروره وحي دشان إياقوان لهين دن حرق السقفك وآفكينا عنتكستو آفكو دقشان وحي خطر قلين إيسا مسكحدا ودبول كعليا آنو جيرين دنكا كلا لبدا أوبدا وحي كو دشان حالد كلا أو عجيبة قفك آدمها جيركيسو وحاوله يهي بوضا أو دحايسا مسكها إيو جلبها قدرك إلهي لبدا أوبدا ماليه بوضا وحانا يسكو دقن مسكها إيو جلبها هو يو أنسار آدن أو آهو يدا أوبد كان دشايا يا حالد دودا كوارا ميسا إسلامر كانا باقو ديريسا ومدا مسلمين تا آد بانال كانوكو مهد نغيا صحافة دا إيو وداد دا حافة دا علمة دا حافة دا عرور يرير روحنا يستنافا halkale ila xoodi haboon wa mataano waxay wax ka qabaan boodiyaha oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala aanu boodo samaynin kub mooyaanani boodo lahayn in hanqalaalkana way daloolaan oo in dibintii xiridku ku jirin na way daloolaan wax dareera mooyaana wax culusna ma qaadi karaan sanadii waxay jiraan 7 bilood intaana deewan iskala daala dhacaynay alxamdulillaah rabbil caalamiin imkana waxaan walaalayaasha muxsiniinta leeyahay wixii aan ugu la tari kartaan caafimaadkooda inaan la qabtaan in maamo bal sabiyadan yar yar sideed cuntada u siisan cuntaba hooyo ma qaataan waxa ma si caano iyo shuni yar ama liin yar qoshay oo kale uma si wax dareera muuyna xulus ma qaad karaan dadweyne far badan bayna daawan iyo dalka gudhiisa iyo daafaha caalamka ku kala sugan maxay tahay fariinta iyaga aad dadkaadu dareysaa waxaan leeyahay wixii talkiina awlaad ay gal qaban kartaan ee haddii dhaqtar la leeyahay karo in ay gacan qabtaan dhanka kale Xamse Umar Kujoog oo ah samafala ka shaqeeya arrimaha bulshada isla markaasna ah qofkii qoyskan xaaladooda soo gaarsiiyay bulshada ayaa ka warbixinaya sidii sheekada caruurtani ay bulshada ku soo gaadhay bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay subhanahu wa ta'ala mahad leh waxay dhabeen hore markii runtii odayaasha xaafadda ay soo gaarsiyeen dhacdadan xaafadda runtii aanu jaar kanahay laba caruur ah laba hablood oo yaryar oo mataana ah qadarka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala qaab dhismoodkii jirkooda runtii wax kamid uu dhiman yahay dhanxanaga oo runtii saqafkan cuntada aynu cunno soo celiya ubadka yaryari ma laha oo runtii dalool baa jira sida muuqaalka aad ka arki doontaan cunto kasto adagoo runtii ay cunaana waxa laga yaabaa inay intay kor u baxdo maskaxda ay gaadho dhinaca kalena runtii waxaanay lahayn bowdo u dhaxaysa misigta iyo jilibka oo misigtoodii waxay isku xiga iyo jilibka isku xiga markii odayaashu ay soo gaarsiiyeen khudbadii jimcaha ayaan masaajidka xaafadda runtii arrinka kaga hadlay ilaahay subxaanahu wa ta'aala khayra siiyo xaafaddu si gobanimo leh ayay ugu gurmadeen lacag ilaa $1,200 bay u ururiyeen maalintii sabtida gelinkii dambe ayaa qoraal kooban oo dhacdadan aan kaga waramayo waxaan ku baahiyay baraha bulshada waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii runtii aad qoraalka u sii qaaday oo bahda saxaafadda ay ugu horeyso waxa uu gaaray runtii tiro aad iyo aad u badan bulshadaasoo runtii muddo dheer nala soo xidhiidhisay ilaa doraad intii qoraalkaasi uu baxay waxaa sidoo kale na soo gaaray deeqo runtii waxa weeyaan dadka qaarkood ay na soo gaarsiiyeen raashin leh lacag leh waxyaabo kale leh dhammaantood waa mahadcelinaynaa laakiin xaaladda labadan caruur ee yaryari waa mid u baahan runtii in si weyn looga howlgalo waalidkii oo runtii ka mid ahaa dadkii waxa weeye qaranka u shaqeynayay uu xanuunsanaya isaguna waxa weeyaan xanuunno dhowraba ayaa jiifiyey uu shaqeyn lahaa xaafadii marka waxa weeye xaaladeedu waa sidaa waxa runtii xaaladani ay muujinaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka labaadna waa imtixaan laynagu eegayay inteena caafimaadka qabta oo waxa weeyaan qof kasta ubad buu leeyahay laakiin ubadkaagii oo waxa weeye sidaa u naafaahay runtii waxa weeye xanuunka ay leedahay waxa dareemi karaya un qofka xaaladda la nool Xamse Cumar Kujoog ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo daafahaba ku nool si loogu gurmado qoyskani waxaa runtii aan baaq u dirayaa
dhammaan bulshada Soomaalidu meel ay joogto intii muuqaalkan daawan doonta iyo inta hore uu aragtay warbixintii qoraalka ahaydba wax kasta oo karaankiina runtii in wax weeyaan aad qoyska ku caawisaan oo kala qayb qaadataan waxaanu kala shaqeyn doonaa bahdi caafimaadkaana la joogta ee dhakhaatiirta dalka inaan runtii gaarsiino xaaladooda waxay ka qaban karaan wixii xaaladda dalka waxba laga qaban kari waayana waxaan u hawlgeli doonaa runtii dalka dibadiisa inaan gaarsiino si waxaas oo dhan aynu u qabanno waxa qasab noqonaysa inaan dhammaantiin waxa way gacmaha isqabsanno qof walibana wixii uu awoodayo inuu waxa way qoyska ku soo taageeray idamka Ilaahay aad iyo aad baa mahadsantihiin دكتور عبد العزيز هكيه او دكتور قلنين ايا اساغونا وحا او كوورمي ان حالدان وح لغا قبان كارو اسلا مركانا ينتي كران كودا هلا شغين دونان قويسكن وحيا وودو دا كبحسان اي لو داقي دونان دوني دا ميلها وح لغا قبان كارو بسم الله الرحمن الرحيم ساقا وحان شغونا قولو كمي دا قوليا مغاية هرقيسة كسو قيهين لباها بلود متانا لباها بلود متانا او شفا حالد عافمات xaaladda caafimaad oo isku wax isku jirtaa dhowr qaybood qaybta koowaad waxa yaan inaanay lahayn dhan xarigii sare oo wax loo qaano cleft palate bii leeyahayna dhan xarigii sare inuu dhexda ka dilacsan yahay taasoo u saamax weyda inay si haboon ambulance ka shaqaan tiyaraayeen amba masaasada ay u shaqaan taasoo ku kaliftay inaanay wax dareeraan ba caano mooyaanay wax kale ay ku saxan inay ku xanuusanayaan sidoo kale mashruucyada labaad oo raacda waxa yaan inaanay lahayn laftii dheereed ee u dhaxaysay misibkaha iyo jilibka oo la yaqaan femoral bone ay ka maqan tahay saad daraaddii waxaan soo jeedinayaa insha Allah qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan qayb kasta oo aqoonteeda amba ay ka qayb qaataan dhaqaale ahaan ama annaguna waxaan insha Allah balan qaadanayaa cid kasta oo aqoonteeda tahay inaannu kala qayb qaadanayna aan kala shaqeyno insha Allah ta'ala hawshoodana waxaan u gudbin doonaa bal khaatiirta kale iyaguna takhasuska kala duwan ee magaaladeena la jooga wixii inta ka baxsan ee dalka waxba ka qaban kari wana insha Allah ta'ala xarjeynna halkii looga qaban karo inaan ugu contribute gareeyno inuu ka wada qayb qaadano dhamaanta aadad mahadsantiin waxa sidoo kale mahadcelinaya Xamse Cumar ku joogo ahaa walaalkiinii naga wadaagay fariintan fariimaha khayrgeed sidan oo kale markii soo gaadhana waxay noo fiican inaan ka qayb qaadano sidaan ka qayb qaadan karnaba hoggu yaraatay inaan muqaalka in lagu baahan yahay inuu sii share gareeyno ummada kale muxsininta aan la wadaagno aad u mahadsantiin dhamaanta assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hadaba daawaday hadii aad qoyskan wax ku caawinayso fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda